baarlamaanka dalka Denmark ayaa dhawaan ansixiyay sharci mamnuucaya in quraanka kariimka ah lagu gubo meelaha dadweynuhu isugu yimaadaan. Arrintan oo dhowr jeer oo hore uga dhacday Denmark iyo Sweden ayaa muslimiin badan oo ku nool labadaas waddan iyo caalamkaba aad uga carodeen iyadoo ay dhaceen dibadbaxyo waaweyn oo lagu diidanay arrinkaas. Siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah xisbiyada dalkaas ayaa isku raacay in la sameeyo sharci mamnuucaya gubista quraanka. Sharcigan ayaa gaar u ah falalka ka dhanka ah gubista nuqul ka mid ah kitaabka quraanka ah iyadoona ay ku lamaan yihiin diimaha kale. Sharcigan ayaa waxa uu horeyntii u ololeeyay nidaamka siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee dalka Denmark, kuwaas oo culays fara badan kala kulmay madalaha caalamiga ah iyo dalalka Islaamka ah. Saxaaq Kukashe, CBS TV. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121